حاسس كويس افر وياده افر حاسس الله يدك افر حاسس الحمد لله عرفتنا والله بيلا باتنا نعم الحمد لله امي سجبنا امي سوي لي العرفت ويلا شلا بيت طبعا انت كحصارتنا قبل وي افر تحت حاسس كويس دكتور رالي مسكين طبعا دمر رالسكم انا قناين قبي اهم هيا دمر اس اوغل ويل لا ماركن هذا اس اوغل هنا افكو انا كشكت مويان لكن قلبيا وانت متابعين السلام عليكم صباح وناكسن مالي وناكسن ظهر وناكسن قلب وناكسن حلي والبيكوته وناكسن حلي مقال كان داونيس وناكسن السونا قدام بوحي سالة وانيقو اه ولالكي محن بسكوت نبادونك يوتيوب كالكا توس نوغل سعطان والشانل كينا محن بسكوت أفشال هدي النوغ عصبتا او اي تايمر كوريس ونصوب بوقتو حانسي حشمد لك عدو عصانينا انا سبسكرايب نو سيرت قبلالك فروتي ركومتين شانالك سيا او نقاط قف وريونا داوضو فيديو غنا لايك سار ساسما اه لايك سار like waxay naga caawinaysaa dhirigelin muqaalkiina meel dheer gaaro way dhirigelinaysaa in aan maalin walba muqaal soo sameeyno 100 kun wax yar noo dhiman kun soo dhawaada channelkeena maalin kale qurux badan maalin kale cusub isoo naqad dambo xiisale waa nabadoonkii walaalkiina xambuskud waxaan rabaa inaan markaan labadan biroor social media waxa qabsaday afar haasle abo afarnaglo amra ku heystan maqli afar haasle oo social media qabsaday oo qabsadan ku dhawaa gilgilay si kan kuma taqaanin Soomaaliyeen hadaanahay Soomaaliya ku aragto balaa ku aragto way meel walba warkiisa la wadooda gabdhihiyo dhan dadkiyo dhan hatta dad fanaaniin oo aan ka wayre ku jirto ninki soo karbaasho dhahay hatta Mareykanku wuxuu laga soo musaafiriyo gabdhaha gaajada ugu faa'iideystay barra waxa yimid hadana oo sheekh Soomaaliyeed oo culimada Soomaaliyeed ka tirsan ma sha Allah oo 39 jira 39 jira sidii labadii aan dhashay buudahay oo afar haasle asagana ee 22 caruur waxa wareystay Cabdiraxmaan Atoosh wareystay wuxuu ku saabsan yahay Cabdiraxmaan Atoosh oo la kulmay afar haasle 22 caruur haysta afar alifle ayaa yimid walaal la dhageysta sheekha wareysay aan way maan raakiin guurka kugu horeeyay garacsanaas laba ku magaalada jidda suuudiga waa gartay yani codkiisa duu gaaban yahay ana idin soo sheegay guurka kugu horeeyay guurka kugu horeeyay maadaama farxad aan leedo caruur alxamdulillaah labaatii laba caruur ila alle ugsi goor ma guursatay 2000 xagee guursatay jidda waa guurka kugu horeeyay sheekay saa gabadha kugu horeysay inta nolosha ku bartay hadda ma joogtaa mise waa kartay gabadha hadda ma joogtaa dadan aan kamid ma ahan afartaa dadka jidka kamid ma ahan waa kartay yaan codkiinu gaabiya laga yaabaa madama afar ah qabtid gabadha kugu horeysay 2000 aad guursatay ma wada joogtiin oo afartaa may kamid tahay mise waa kala yaacdeen waa kala yaacni haye afartaa haas 22 caruur ah dad badan baa isweydiinaya nin yarna waa tahay dhowr sadar sano saad ii sheegayso maarayntooda ka war afar xaas in la maareeyo su'aal adag waa horta oo muhiim ah maadaama afartan sano ka yartahay 22 caruur ilaahay uu ku sii afar xaas aa qabtid halkii aad baryaan halkii aad boolay dadka qaar baakadaha inay aruuriyaan wax yar oo dhimaa shiyaab stress inay ku riday waa shay baakadaha idaasadaha aruurinaya bal afar se ku maareysa horta mashaallah afarta way banaanta diiniyan waa hadii aad awoodid dhaqaale ahaan tan kale ahaan hadaa simi kartid oo u cadaal fali kartid hadii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow channelkeena subscribe nasar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofku ugu horeeya oo na daawado afarta hadii aad u cadaal fali kartid oo wax walba ka simi kartid oo si wanaagsan aad u dhaqmi kartid oo tabar ahaan aad awoodid oo nin ahaan aad awoodid oo wax walba aad awoodid horta diinta waxay banaysay ma sha Allah way wanaagsan tahay guurka in la badin waa wanaagsan yahay laakiin Soomaaliya dadna afar ma keen kan runta fiican hashiyab lagu oysiinaya maalin walba hooyo caawadeysa hooyo keligeeda hooyo gaari aanu ku jiid hooyo taqtar u wada barafkaas dhaxdiisa meel walba horta timirtoora dabnu la yahay hashiyab ka farxin la anahay oo waqti la qaadan la anahay
oo ragga qaar waa ay ragga wanaagsan buskud oo kale kama hadlaya oo caruurtii ka caawin lahaan oo meelood ka caawin lahaan haddii ninkii u adeeg kii wanaagsanoo buskud oo kale waxaa isku adeegayo caawinayo wax u ka qabanayo caruurtii ka warhaayeen laleeyahay way sexratay afar matabar loo haya ilaaha kuu dhaariyay hasha bay ku waashay naaga qaar oo ayagana waxaa jira wallahi oo buuq badan oo kulul guri kulul la dhaho ilaa hanaan kurunsiin la dhaho daasadaha aruurinay wallahi keliyad marka afar hadday noqdaan ay walamaaday horta anaga waxa weeyaan awood malihiin maamulka ilaah baha subxaana wa tacaala qadarka ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta ku noqdaa qof keligiis wax maarayn kara ma jiro laakiin waa inaa ilaah u kaalmaysaa keligii waa ku adaanaa anaa ku adoo maarayn kara masiirka waa so masiir haa saaxiib horta afarta ma maarayn kara su-aasha la weydiisaa u maaraysaa qof keliis wax maarayn kara mar ilaahay caawiya okay waa wanaagsan tahay maseerka su-aashaana u kulul iyo dhibaato iyo buuq iyo lama kulanti tabaan maseer uu jira saxaabadajoojaadka nabiga sal alla slam oo maseer dhexdooda dhici jiray oo nebiga la soo maray tabaan maseer uu jira macdaalika laakiin waa mar waliba markaad ilaahay ku xiran tahay ad ilaahay dhinaciisa ka marta waa maseerka iska fududaana insha allah afartaad sax waay maseer uu imaanaya de labaaba kala maseerto beerta isgeliyaane afar to waxaan arkay caruur inay dhashay social media lasoo geliyey ninkii naag ka guursaday miya mawi haa hal naag iska dhaafe lix naag guurso inta magoo naag makaasoo jirto ilaa u maseerana tusi alaabtii iyo jeefkii iyo gurigii wix dhan iska jijibinaysa war ninka duu kaa tagay waayo alaabta jeefkii maraayada iyo guriga isaga dumina ma ku dhaqatay hadhoon maxaa seexanay marka nin waa alaabna waa soo ma maseer uu jiraa taas ku joogto raalli isaga yihiin dabcan dumar raalli iskuma noqonayaan gabi ahaan dumar is-ogolwilgooda lama arkin hadday is-ogolyin afku inay ka sheegta mooyaan laakiin qalbiyan utaan mutaabiciyey isma ogolaan karaan laakiin waxaa is-ogol xaqiiqa waay taas afarta heshiis ma yihiin ma is-ogol yihiin maya ayuu yihi sax sheekha daacaduu ka hadlay dumar is-ogol ma jirta af inay ka sheegaan waa is-ogolnay waa isku faraxsannay sidii wadaadkii afarta naag labadan beri wadwooday afarta xaas camal ma ogii qalbiga iskama ogol uu yihi qalbigan iskama jeclo waa sax museer waa jira sheekhan runtuu ka hadlaya xaqiiqda saasadi wadaadkii kale sufyaan male afartiis gabdhood soo duubaya ilaa b b c-da baarlamaanka may ku jiraana leeda dowladda miya dowladda mise waa mucaarad b b c-da xataa warbixin waraysiga sii wuxuu yihi annagaa is-ogol annagaa isku faraxsan laakiin waxbuu qarinaya ninkaana runta sheegay yihi way kala maseyraan isma ogolo afka un hadday ka dhahan waa isku qanacsannahay moogii qalbiga ma jiro waa sax okay tacaamulkaaga wanaagsan iyo akhlaaqda aad kaga dhex shaqaynaysid iyo isticliisi inaad ka shaqaysid laakiin hadda adigaba benzin bi dab lagu daaro aad ku tahay halmeela wada degan yihin kala fadhinaysa dhib wa may halmeel ma wada degan waa labada waxaa degan yihin labana waxaa degan yihin ninka ha turkiga wada degan yihin laakiin hal meel ma wada degan ma la wada dejin kara sama tan ka oo jirtana waxay tahay anig horta guurka maasha allah haddaa awoodid afar guurso diinta islaamka banaysay haddaadan guursanina cid ku dhahaysa male aakhir maxaa u guursamaysa lakiin aniga maxaan buskud ahaan diinian markii laga baxo aniga ahaan shaksi ahaan tiam hal xaasan kuwaasaa raacsanahay nabad haddaa rabtid hal xab ku noolo eebo afar waa habeen meel wey meel wey me horta way wanaagsan tahay habeen ba xaafad cusub iyo sariir cusub iyo cunto cusub iyo lagu kariyo habeen gabar cusub u tag oo waqti la qaado kala dabeecada kala qurxan way wanaagsan tahay laakiin adin cabsiga ku noolaana hal xab haddaa wax u gadid ilaaha maqlaya habeen walba saliidaada sambuus camal saliida waa karkarsanaane dabkay saaran tahay isleeda cabsi ku noolo iga tag kuwa laakiin si gooni saaxiibo oo iswacwaco oo isxiriiriya ma jiraan may iska wanaagsan iska jirtaa la xiriirto dadka xiriirto salaanto de waxaa biniaadanimada ay ku xiran tahay laakiin de waan isxiriiriyaa waan isbooqdaa dabcan haddii meeshaan yani u dhaco maxaa ladhahayay dhib la qadar allah yani haddii gabadha dhasho masalan tan kale u imaato way caawisaa waxaas way ka dhexeeya laakiin waa isjecel yihiin oo maasha allah ma kala maqnaadaan ma lasleskeedl maasha allah sheekha waa runtiis wallahi yacni hadduu dhib dhaco waa macquul waa liscaawiyaa mid hadday dhasho mid kale inay caawiso waa laga yaaba dad wanaagsanaa iska jiro waayo caruurtii waa walaalo laakiin wuxuu yihi waa isjecel yihiin oo waa isku faraxsan yihiin mayuu yiri taas ma jirto sax
war gabdhaha lala guursanayo afar iska dhaafay maanta gabar soomaaliga ajnabi kama hadeen gabar soomaaliyeed oo ogol lacag walba daasiis wax walba daasiis ninkaaga gabar kale guursanaya reer kale yeelanaya ka ogolaanays ma jirto intaba ayagoo is ogoleen waa la korkeenaa un waa la korkeenaa tii xanaad loo ku baxdo waa ku baxday tii caqli loo isdaadan gabar gadaasha laga keen maya reerkaa u duminaysaana way iska joogtaa marka waxaan leenahay sheekh allah ku barakeeyo owlaadaada iyo xaasaskaaga laakiin dhib weyn oo jir waxay tahay qalbiga lagama simin karo wallaahi billah laba maasha allah sheekhan weli wuxuu sheegayaa way wanaagsan yihiin xaasaskiisa kuba qaar siduu sheegaayo mid wanaagsanaa jirtuu dhahay oo caawiso dadkii wacdoo la hadasho markay mid kale dhasho caawiso u tagto waa is caawiyaan kuwa qaar caawinaada sheegay ilaahay maqlaaya wada xataa isku maari karaan oo maleyna qabiilkeeda xataa inay nacdaa laga yaaba aniga tiim hal xaaslanahay runta adigu idin sheego markaan dhalinyarada ahaa inkastoo iskaabulnimadii ay yareed baan shukaansiga aan ku jiray wax shukaansan jiray dadka xataa laba gabdhood iyo saddex gabdhood hal mar isla shukaansada ma ahayn ani hal xabo unbaan ku ekaa hashi la sheekaysan jiray waqti la qaadana haddaan isfahanno waqti qaadano ayadan ku ekaa mid kale dhan walaala umalay dadka kale haddii aan isfahmayno kale yacno kadib mid kale raadi inkastoo labaxaas aan soo maray hadda kahor saddex meher aan soo maray ani laakiin maraan isu keenay oon qabo maxaa buskud haye saddex xaasla maata afar xaasla maya waa soo arkay laba xaasla anoo eh waa soo arkay lama xaas anoo eh hal xaas anoo ehna waa soo arkay ebow labadiiaba waxaa waaye yaabo maskaxda iyo jeegada iyo qeybtan dambe covid haddaan iska qaado cerro yar yar iyo waxaan ku arkay laakiin caruurta su-aasha la weydiinaya waxay tahay caruurta ka war ma isjecelihin caruurta caadi waa ahaa ani hedaday waxay dhashay waa jeclah caruurta maasha allah way isjecel yihiin waa sax waa ide islaan kale ha dhasho qof kale ha dhalo hooy kale ha dhasho wixii aba isku walaala tihiin isku hoytiin ama isku aba tihin waa walaalka hadi waa walaalkaa isku hoy isku abadaa tihiin ama isku hoy atiin isku aba tihiin yes absolutely walaal caruurta way isjeclaan caruurta maseer ma dhex yaal haddii waalidkii aysan dhex geyn marka waxaan leenahay culamadii xataa waa soo badatay afar afar xaasla yibid siduu wadaadkii sofiyaan sheegaayay raggii waa yaraaday dumarkii abatay guurka waxaa loo badinaya nin walba afar afar saddex saddex hawla guursado uu leeyay wuxuu yiri gabdhihii gabdhahaad waxaa soo baxay lesbian oo gabdho kale ku dhigdhigay wiilal ayaga halaaba qoomalooda wiilal kale ku dhigdhigay su dhibkaas ba u dhicin mid walba hala guursada gabadhiiba afar halkii ninba afar ha loo dhiibo kii kale afar labadii ninba sideed gabdhood afartii ninba lix iyo toban xaas haddii qabaan waxaa la yiri iskaabulnimada laba halkii ninba hadduu afar xaas leeyahay siduu safiyaan u sheegay dumarkaa badan oo ninkiiba toddoba ku su-aadiisa u dhahay tobankii ninna afartan xaas ay guursa afartan gabdhood waa saxoo iskaabulnimada yaraanayso shaydaankiia yaraanayo gabdhi inay shahwo iyo dareenkii wixii uu qaado macsi ay ku dhacdo ama meelaha ayna niikiso tiktok oo kale dabadii iyo naaska ay ruxdo wixii yaraanayo qofka haddii la guursado marwo naqata ayadaaba xishoonayso way degaysaa waxa gubaayaba waa shahwada waa haddii wixii oon laga bixiyo laga daadiyo qaleel laga dhigo waa iska degaysaa laakiin dhibka taagan waxay tahay this one algalb qalbiga lagama sin karo safwaan waa sheegay hogsama ani hadda kor wadaad adeerkaygan waxaan kula jiray isbitaal waa xasuustaa adeerkii aabeyi la dhashay afar xaasuu lahaa isbitaal aan kula jiray waa la qalay qaliinka marka isbitaalka waxaa loo ogolaa maalintiiba hal inay soo booqato hal xaasa loo ogolaa oo xilliga qadada qada ay u keento anigana meesha aan la joogo qadada u soo booqato hal xaasa loo ogolaa hal markaasa wuxuu sameeyey soomaali waaye in qalbiga la simi karana kuu sheegaa afarta xaas midba maalin hadday imaato waa cadaal mogti hal xab aada u jeclaa marka kuu waardiyaha meesha joogaan oo dadka soo daayaan iyo waxaasa inta la hadalnay xoogaa aan u dhiibnay kitikidhoogay dhaankii iyo xoogaa yar xaaska uu jecelya waxaa ladhahay maalin walba ha imaato saddexda kale maalmood ha imaadanayo dir laakiin ayada daily ha socoto daily waa imaan jirta marka saddexda kalena waa imaanaya markaas waxaan dhihi jiray adeer see camal qoftaan qoftaan dadku waa ka duwantu dhahayno marka intaas waay marka waxaan diida ani qalbiga wallaahi oo billahi otala inaa cidna laga simi kari qalbiga keliya wax simi karo oo toban qof isku si u jeclaan karo waa kan hooyada hooyada intay dhasho dhan way wada jeclaan kartaa way wada simi kartaa laakiin maya
adiga waxaan nahay mid walba xaaska halba mar imaanay afartii beriba maanta tana caasha imaanays beri xabiiba imaanays beri dambo waxaa imaanays sacdiya beri dambo iisha afra imaanays beri dambo deeqa afra imaanayso laakiin middaan joogti ahayd kisalasii maalin walba waa imaanay afartaas kuwaas unbaa maalmood u tartamay mogi marka safwaanna uu sheegay koley qalbiga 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 wan unbuu raacaya waa sax aniga hadda gabdhow guurka hala fuuday marka haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow janaalkeena subscribe na saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado gabdhow guurka fududeeya in laydinla guursado ogolaada tiktokan iyo meelahan iyo naasihii dabadii wixii lagu raxaayo maalinoon gabar qaaban ninaa fiidiyo ka duubay ninaa kufsaday ninay hoteel ugu tagtay waxaanoo dhan ha dhammaadaane deetii hal nin qabtaba saddex ugula taga afaree ninkii hal naag qabo saddex laba sadex afar uga dhiga kii laba qabo saddex iyo afar uga dhiga kii iskaabule afar saaxiib idinku u taga wada guursada soo dhibka dhan u yaraad marka insha allahu waxaan rajaynayaa rag badan ama rag badan oo ila qabo fikraddeeda ah hal xaas ay ku qanacsan yihiin qaarna afar qaarna laba qaarna saddex laakiin wax walba ku dhaqaalaha kore hadatan hisgensabaal samaama gadaalu yirtobi beesa haddaa haysta samada xataa waxaa kaaga ka samaysan kartaa waddo tan hadaa haysid leb adi mid labaad mid saddexaad afaraad dabeena gabdhaha hadda jira smart way caqli ninka marka waxyar isku tootoosaan oo la dhaho maanta oday waxyara u aruuray oo kor usoo socdaayo lacag yar oo sef uu sameystay oo xoogaha guri gadan weya waa isku tootoosay waa baabi'inaya kii dan yuu yeelanaa le ninka waa la cunaa alyom yaman maa ka shaqaysa xadarmuud maa ari ku racdaa leeda alyom le ninka lagu koobo hadduu wax yeesh waxay leyin yaa naagkar u aadaa ka cun hooyaa u baahan ayay baadii joogta u baahan abti intaan u dir kan soo gad xafaayib iyadoo taalo xataa waxa le waa dhammaatikeen kuba saas uu xisaabta ma jiro marka kulley nin naag dhaafi maayo nin xaas dhaafi maayo laakiin maasha allah shiikan shiik wanaagsan waaye xaafeed qur-aan waaye caruurta waa baray buu yihi xaasaskan kulley qur-aanka waa baray u dhahay maalin walbana waa ku subcinaa maasha allah ilaah kuu ziyaadiyo kulley wadaad waaye dhinac diiniyan marka qofka hadduu cilmi leeyahay iyo hadduusan lahayn kale fiican yahay haddii xaasas si loola dhaqmo diinta waxay ka qabto sida gurigaaga u dhaqmaysid war rasuulka sal allahu aleyhi wasalam rasuulka sal allahu aleyhi wasalam haddaa ku dayatid khayra khalqillah gurigiisa adeega ka ahaa romantic kuma dhinno romantic annaga soomaalidiin hadda gabdhiin hadda waa la ilbaxay waxay u maleeyaan romantica gaalkan wadooyinkii meelaha ku nunuugay najis qad qaadayo dabada ka taabanayo wadada dhexdeeda waxaas romantic ma aha waa dhaqan xumo dhaqan xumo waay romantic waxay tahay ninka iyo xaaskiisa si wanaagsan oo sharaf leh gurigooda ayagoo joogo asturan inay iskula dhaqmaan rasuulka sal allahu aleyhi wasalam siduu u dhaqmay haddaa raacdid romantic uma baahnid caaisha waxay tiri gurigiisa markuu joogo khayr khalqillahi sal allahu aleyhi wasalam adeegu ka ah haddaa gurigaaga adeega ka naqatid oo xaaskaaga caawisid oo caruurtaada caawisid markay xanaaqday qayliso hoos fiirisid oo dhegaysatid gabadha markay qaylinaysay kula murmaysay kugu hadal celinaysa macnaheeda aan heshiin waayo walaalow saan ma wanaagsana wax iska bedelay ka wadaa gabadha markay kaa hadday dan kaa lahayn maba kula murantaba markay kula murmayso kula qaylinaysa danay kaa leedahay marka saasaa noo ballanay gabdhow ninkii hal leh afar uu